kala dhisi doonaa madaxweynaha qaranka iyo xisbiga kulmiye. Kulankan haweenku ay qabteen ayaa waxaa ka soo qayb galay maayarka golaha deegaanka degmada Buuhoodle, taasi ay haweenku ku ammaaneen isbeddelka hormoonneed ee ka fulisay deegaanada Buuhoodle muddadii koobnayd ee joogtay. Ugu horreyn guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga kulmiye ee degmada Qurulugude, guddoomiyaha ururka Nagaad iyo Xubno kale oo ka mid ah haween weynaha degmada Qurulugude, ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ka codsaday inay kula shaqeeyo haweeneyda kaliya ee ku jirta maayarada dalka, taasina ay ku qiimeyn doonaan. Haweenka goobta ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliland, waxaanu leenahay madaxweyne, shukran annaga ku dooranay, shukran waa degmadii lagaa doortay ee aad ka heshay 20,000 ee dhowdhowe cod aad ka heshay. Maanta waxaan qoonsiga iyagu muuqanaya annagoo ah ururkii dhalinyarada iyo garabkii haweenka ee xisbiga kulmiye iyo guddidii daadsanayd ee faraha badnayd ee sabab joogtay ee Qurulugud. Waxaanu maanta taageerada iyada buuxda 1 iyo 2 aan lagu soo koobi karin la gudub taagan ee maayarada iyada, waanu la gudub taaganahay shaqayso madaxweynenimadaada kula shaqayso ayaanu haddaanu haweenka Qurulugud nahay oo xisbiga kulmiye nahay. Anigoo ah ururka Nagaad, guddoomiyihii ururka Nagaad, iminkana madaxweyne, aad baanu taageeradaada kuugu taaganahay. Mar labaad iyo biis baanu leenahay, waa ku dooranaynaa, boordkan ka jafaynaa, maayaradeeda ula garabsanaynaa, maadaama ay dowladii markii hore maayaradii hore iyo dadkii aanu la shaqayn jirnayda ay ka dhaceen meeshii, maayarad cusubina qabsadeen. Nasiibkayaga aanu gobolka Buuhoodle haddaanu nahay u helay inaanu maayarad dumara helo, waanu la shaqaynaynaa. Ururada iyadana boordkan ka garaacaynaa. Madaxweyne, saasaynu isku ognahay. Cabdi Maalin Gadari, telefishinka.